dalkan Soomaaliyeed waa dal hodan ah wuxuu leeyahay dhaqaale ku tiirsan xoolaha beeraha iyo kalluumeysiga xooluhu waxa weeye laf dhabarka dhaqaalaha dalka waxaana ka soo hoyataa lacagta adag ee dalka soo gasha 180 waxayna kororka dhaqaalaha dalka ay ku soo kordhiyaan 43% waxaana lagu qiyaasaa hadda inay yihiin 57 milyan dhul beereed oo aad u weyn waa haysanaa waxa waaye 8.9 million hectar aa lagu qiyaasaa dhulka aan haysano waxa aan beernana wax yar waaye markii ugu badnayd waxaan ka beeranay ilaa iyo ku dhawaad 1 milyan qudaartu iyo waxa baxa waxay u baahan yihiin photosynthesis qoraxda annagana waxaan haysanaa waqti dheer oo qorax oo fruitska ku bislaanaya qudaartu ku bislaanaysa wixii ku bislaanayaan qoraxda dheeraa waxay sameynayaan marka macaan gooniya inay samayso oo waddamada qoraxda aan lahayn waa ka qudaar macna dalka wax badanaa ka soo bixi jiray dakhli badan oo maaragtay hard currency ama US dollar ha ka imaan jiray xoolaha dalka Soomaaliyeed berberi ka dhoofi jireen moosku wuxuu ka dhoofi jiray haddii ilaahay ku rooya Muqdisho iyo gobollo ka mid a dalka kalluunku meelo badan maaragtay ka dhoofi jiray lo'du qaarkood waxay ku dhoofi jirtay Kismaayo garnabifa la dhihi jiray dhaqaalaha dalka intooda badanba waxay ka soo bixi jireen hay-adaha wax soo saarka yurub yani kootooyinka suuqu waa u qaybsan yahay qoloba inta maaragta suuqa ay keento kootada marka talyaanigu ku lahaa suuqa muuska ee yurub ayaan waxaan ku lahayna marka kootadaasaa soomaaliya laga dhoofi jiray waxyaalaha aan dhoofino oo rugta ganacsiga hadda diiwaan geliso waxaa ka mid ah sisinta linta qallan beeyada oo number one ba oo ah oo dalkeena oo aada ugu faano xoolaheenna waa la dhoofiyaa geela iyo lo'da iyo arigaba waa la dhoofiyaa khaasatan waxaan ku dhahdaa ariga iyo geela waxaa loo dhoofiyaa sacuudi carabiya inta badan iyo carabahan xilliga xajka oo kale hadda muusinka xajka 2 milyan oo neef in ka badanaa xoolaha xajka loo dhoofiyaa oolciyada markaas keliya waxaad dareemaysaa dhaqaalaha dalka soo gelaya aada u tiro badan yahay maxjarka jaziira waa maxjar looga shaqeeyo xoolaha xoolihii caafimaadkooda lagu hubiyo lagu dhiiqaado wixii process caafimaad la marsiiyo waxaa ku yaal laboratorygii lagu baarayo xoolaha caafimaadkooda maalin kastana waxaa lagu sameeyaa check-in waxaa joogta dhaqaatiir hubisa caafimaadka xoolaha markii ay dhamaato waqtigii loogu talagalayna way dhoofaan 2011 waxaa dhoofay 1,704,703 neef waxaa jira marka xoolaha lasoo rarayo oo loading lagu soo sameynayo inay wadooyin raf soo maraan xoolaha qaarkood dhib soo gaarto ama ay jabaan oo kale lugahay ka jabaan xoolaha saas oo kale ah markaas oo kale kawaanka lakiin laga caafimaadkooda wanaagsan jabkana qaba waxaa loo sameeyaa emergency slaughter house aa la dhahaa xoolaha waa laga horumariyaa webiyadii dalka mari jiray oo biyahooda ay kasoo rogmadaan buuraha Itoobiya kasoo rogmadaan isbedelaa ku dhacay sanooyinkii u dambeysay waxaa gaar ahaan aada u qalalaayay webiga Shabeelle oo dadka ay la kumarayeen maalmahan waxaa aada loo beeranayay oo Soomaaliya ka curtay greenhouseska oo wax lagu beerto greenhouse-kun waa aalad looga maarmi karo beerihii hore iyo in webiyadii tagaan waddadii baa burburtay meel loo soo mara male tuulada hadduu rabdo kama soo bixi karaan yacni wixii oo dhan waxay gaareen muxuu ahay bogaan dhulka ku hayna markaan usub wax soo saarkii dalka u noqono 2013 waxaan ku guulaysanay in badarkii dibadda laga keeni jiray oo WFP keeni jirta inay ka qaadato iskaashatooyinka 2013 wixii ka dambeeyey dibadda ka keenta waxna laga qaada male wax soo saarkii badarka aan ku tiirsanayn hoos ayuu dhacay gobolka Bayo waxaa laga soo saari jiray badar aad iyo aada u tiro badan oo ilaa iyo galkacyo la geyn jiray maanta badarkaasi ma jiro mataqaanaa galleydii kasoo bixi jirtay labadan gobol gobolka Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe sidii horeta ma ahan
galeyda waxaan keenna gudaha wadanka wadanka keenna oo sidii gobolada aan soo gadanay ka badii halkaan aan keenna lagu shiida ka badii packaging lagu sii sameeyaa waxaan soo saarnaa soor galey oo dhameystiran oo kala kala duu xirin bur canjeero bur qamadi iyo mushari beertaan sida aad arkaysiin waxaan ka soo bixinay ma jiraan waxa ka soo baxa galey masago lois sisin digir salbuko موس عمبي باباي ليندانان عنوني سيتون سان فريش وحواي سلسلة حريرته رنتي موس كوي أبورتي مركو بحي ويسو قرتي ويسو ررتي وحكينتي حرنتي ذا وعلى دقاء وحلقة دقاء ديقة ديقة وساق ذا وحلقة دقاء هدانا أنت فانكس كلال قلنا مركو ديار نقضو oo in la cuno oo diyaar u noqdeen suuqa la geeyaa marka waa silsilad beerta ilaa iyo ma aragtay kan cunaayo u dhaxeysa oo taxane ah waa dalka gudisana isbeddel xoog leh dhacay khudaarta beeristeeda aad loogu jeestay sadonka sano ee beledweyn oo kale tama ahaan jirin meel khudaar ma ahaan jirin maanta waa meesha khudaarta dalka ugu muhiimsan ku jirta ee khudaarta soo saarta meelo badan loo dhoofiyo bari iyo gal maxaan ku raadaa mudug oo aan laga aqoon jirin maxaan ku raadaa beer laga aqoon jirin maanta waxa laga soo saaraa khudaar laga soo saaraa greenhouse-ka wadankeena wuu ku cusbaa waa wax wadanka aan markii hore la isticmaali jirin dadkeena beerleyda waxa iska ahayn dad traditional tababar fiican lama haysanin beerihii greenhouse-ku dadka inta badan way sameysteen oo greenhouse-yo badan ba magaalooyinka laga sameeyey haddana dibaa ninka la yiraahdo looga baxay oo dadkii greenhouse-ki waxaana keenay in laga baxo khibrad yari jirtay oo dadkan aqoon buuxda uma lahayn laakiin maanta waxaa si sax ah wax uga soo saara intii tababarro u haysatay wadanka hadda waxaa ka jirta hal shirkadood oo la yiraahdo Somali Meat Company oo hilibka qalan dhoofisa una dhoofisa wadamada khaliijka ama carabta sanadkii hadda soo dhaafay waxaa ka dhoofay 94,000 mitir tan oo hilib ah muddo dibadaha aan dhoofayna ka bacdi haddana waxaan bilownay magaalada xamar gudaheeda inaan dadka dukaaman uga furno maadaama uu yahay hilib la warshadeeyey oo laga shaqeeyey oo nadaafadiisu caalami ay tahay aragaas mid badan ka soo shaqeynaynay anagoo wax ku soo noolaanay dad badan oo naga soo shaqeeyaan arinaya kan keenaya kan soo qaadaya baabuurka kulli waxa laga yaabaa inuu 10 gacmood soo maro 10kaas gacmoodna qof wax ka hesho xoolo ma jiri karaan haddaysan bar lahayn waxa xooluhu cunaan waxay ka soo baxaan beeraha cawskiya ka soo baxa balki oo kale gedana ka soo baxo masago iyo galley iyo noocyo badan isugu jira waxaa jira hadda shirkado badan oo cawsi calaf iyo oo hadda bilaabay inay caws ii sameeyaan oo qurux badan oo hadda xoolaha naaxinta loo isticmaali karo waxaan heli doonaa bangiyo u gaar ah inay maalgeliyaan beeraha iyo xoolaha iyo kalluumeysiga wax soo saarka dalka inay ka shaqeeyaan ayaan rajaynaynaa waan haddan waa soo bilowdeen oo waxaa ka mid a bangigan agrobanka oo sababta u sameysan yahayba ay tahay inuu oo maalgeliyo beerahena iyo waxyaalahaasoo rajaynayno inuu gacan siin doono agrobanki hadda ka hor waxay bixisay 1,000,000 oo qarli xasan ahay beeraha siiday hadda 1,000,000 oo beeralayda soomaaliyeed loo qaybsho waa taqaan waa wax yar oo sandareerta oon micno lahayn isbeddel weyn ah 1,000,000 oo beeraha ku sameeyey loorkii galleeyahay oo 1,500,000 jooga wuxuu tegay 400 oo shilin soomaaliya u tegay digirtii sidoo kaley noqotay salbukadii sidoo kaley noqotay sisintii waa jabtay markii lasoo saaray marka waxay u baahan tahay in wax soo saarka dalka la dhiirigeliyo soomaaliya way is quudin kartaa macnaha bis waxaana loogu baahan yahay technologygii loo baahnaa inaan la imaano oo si caqli aanu isticmaalno dhinaca dowladdana wixii policy iyo regulationska loo baahnaa oo waajibaadkeeda ahaana inay gudato wadankeenu wuxuu hadda agreementi la galay ee hadda tayadhowrku ay hadda heshiis la gashay barfartaas oo aan rajaynayno inay certificate caalami ah inaan ka helno oo xoolaheenna iyo beeraheenna iyo kalluumeysigeena wax ka soo baxa aan ku iibgeyno waxaan ballan qaadaynaa haddii alla idmo haddii aan beeralaynahay inaan ganacsatada wax soo saaraysa soo dhoweyno oon dhul siino oon tababarno oon gacan siino iyaguna ay ka faa'iidaystaan